بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورك ميدو ور البوي كاسو دحك لي يعني شيغان اي بلا يرغ سو دحك شي وس بوس وس ترى هو غري واي وا شيغان تي واتي هلكاس اي سو وير كود اسك فر بدن ان بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان السلام يا ميرك ستوكر تشوكتامبا ان حلك الصيدين تهاي يا ساعتك الصيدين تهاي وحلو كهد لنا عاو عدى على الدخلة يطول بها محاك انا شاع عدى على الدخلة سطول مقوين تايلاك بص عكرة عدى على الدخلة وحاك انا شاع burbur iyo kala fogaan ayaa ka dhasha adduunka. Dal kasta waxa burburka ku rida waa wax ka dhashay cadaalad darro. Mucaarid kasta oo adduunyada abuurmaana wuxuu ka abuurmaayaa oo ka dhashaa cadaalad darro ayuu ka dhashaa. Nabadgelyada cadowgeeda koowaad waxa weeye cadaalad darrada. Haddii nabadgelyada la waayo cadaalad wax la yidhaahdana, haddii cadaalad darrada cadaalad nabadgelyada aynu ku jirnay intaa la hadalhayo, cadowgeedu waxa weeyaan cadaalad darrada. Haddii cadaalad la waayana nabadi ma hirgasho mana shaqayso. Haddaba sidiin ognahay xukuumadda Soomaaliland ma isku dayday oo ma ka muuqataa wax cadaalad la yidhaahda. wax cadaalad la yidhaahdo oo xukuumadda Soomaaliland ka muuqata aanu ma garanayo, ima muuqato kamana arko. Waxaan ka arkaa dulmi, dulmi baan ka arkaa, cadaalad darraan ka arkaa, sharci darraan ka arkaa, boob baan ka arkaa, intaasba waan ka arkaa. kelmadaha iyada oo intaa ku dhex jirta waxay ku soo celceliyaan Saciid Haybood baan ku salaamayaa, waxay ku soo celiyaan nabadgelyada hal la ilaaliyo. Nabadgelyada hal la ilaaliyo iyo qaranimada hal la ilaaliyo. Qaranimada ilaalinteeda iyo nabadgelyada ilaalinteeda waxa keena marka cadaalad la helo. Cadaaladdu waa shayga intaasba ka gaarka ah ee ilaaliya. Laakiin xukuumadeenu taa way ka indhayo dhegalabalaad. Qarankan Soomaalilan wuxuu ka yimi beelihii Soomaalilan ee Ilaahay dalkan ku wada abuuray oo isku tagay oo fikirkoodii isla kaashaday ayuu ka yimid qaranka Soomaaliland. Kamu imanin beesha garaadag iyo beesha gabiiley oo meel ku wada shiray, kamu imanin qaranka Soomaaliland. Sida laakiin muuqata ama ay dayartoodu u aragto iyo dhalinyaradoodu waxay u arkaan qaranka Soomaaliland inuu dhistay gabiiley iyo garaadag oo isku tagay inay qaranka Soomaaliland dhisteen, beelaha kalena marti ku yihiin ayay ugu yaqaanaan.
waa mid nasiib darro ah. Way soo codsan karaan tahar, way soo codsan karaan. Marka waxa weeyaan sidiinu maanta wada ognahay dhammaan beelaha kale ee Soomaalilan maskabka digreetada la yidhaaha ee loo magacaabay iyo labada beelood ee Garcadeg iyo Gabiilay si cadaalada moos ma yihiin, waa maya. Beelaha Soomaalilan ee kale haddii aan tiriyo beesha Warsageli, beesha Dhulbahante, beesha ay Garxajis, beesha Carab, beesha Ayuub, beesha Gabooye, beesha Sabaroon, beesha Ciise, intaa markaan isku daro waxa 11 digreeta dheeraaday labada beelood ee kasoo jeeda Garaadag iyo Gabiile. Mawlid Qorane, habrood agaad baan ku salaamayaa, aad si qaali aan ku salaamayaa Mujaahid Mawlid. Cadaalad ma taysaas marka, bal 7 beelood ee reer Soomaaliland labada beelood baa waxay dheer yihiin 11 xil oo digreeta ah. Xilalka kale maaha ku hoose, kuwaas hadalkooda ayaga waa inta digreetada la yidhaaha madaxweynu magacaabo. 11 bay dheer yihiin 7 beelood ee kale Soomaaliland. Taasi markaa ma tahay mid lagu wada noolaan karo ama sidaa ku sii socon karta? Jeegaanta xaaraantiiba qalbiga madoobaysay oo dareenkaaba ma dareemaan, ma ku sii socon karayso? Waxa lagu sii soconaya maaha. Waxaa intaa loo hadlayaa intaa baraha bulshada looga qaylinayaa cid alaale, cid doonaysa dulmi iyo sadbursiibo ma jirto. Cid kastaaba waxay doonaysaa ay leedahay war reer beelaha Soomaaliland cadaalad lagu dhaqo iyo sinaan. Hoggaan aad leedahay war ummadan aada u taliseed leedahay madaxweynaan u ahay, balse naan u dhaq warte. Wuu diiday, wuu iska dhiga tiray, caqligu waa ka siiyey. Saami kastaba beeshaada si waa ka caqligiisu siiyey. Waxaa la leeyahay war Soomaaliland waynu wada dhisanay qarankan. Beele isku tagay baynu nahay, dalkan baynu ku wada dhaqannahay. Hay dulmin qaraa wakiilka jooji, eexda jooji, sharci darada jooji, waxa la arki jiray madaxweynuhu beelaha kale oran jiray soo jiido. Waa dee isagaaba madaxweyne beeshoodii isagaaba xilki ugu sarreeyay wadanka haya, laakiin lama arki jirin madaxweyne agaasima waaxidka beeshiisa u badiya, hogaamada ciidanka beeshiisa u badiya, jaranada beeshiisa u badiya, wasiirada beeshiisa u badiya, wasiirada ku-xigeenada beeshiisa u badiya, guddoomiyeyaasha iyo hay-adaha beeshiisa u badiya, barasaabada beeshiisa u badiya, weligeen iyo aan lehen mayna arag. Labadii madaxweyne imika isku labadaa nin isku xigay waa siiraanyo iyo musabixi ayaa dhaqanka koowka. Shaqaalaha dalka imika haddaad tagto 13 May Axmed Dhagax, Maxamuud Haybi, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun Gacan Libaax, waxaa laga yaabaa ood arkaysaa 20 kii sekadood ama 30 kii sekadood
hal qof baad ka arkaysaa shaqaale dawladda ka shaqeeya ama maba arkaysid. Jigjigeer iyo koonfur markaad tagto, sikad kasta oo ka mid ah guri aan shaqaalaha dawladda, hadday 7 qof joogto, 6 baa ka shaqeeya guri walba, guri ma arkaysid bilaa shaqa. Marka taasi mayata wax xaqa, mayata wax qara kari ku taagnaan karo maya maaha. Maaha qarankani taa kuma taagnaanayo. Waxa waliba waxaasoo dhan u sii dheer boobkii dalka ee halbowlayaashii dalka iyo guryihii iyo waxaan ku dhulkii danta guud ahaa iyagana birta laga aslay. Sayid mahad aad baan aadan ku salaamay. Birta laga aslay weliba taariikhaha beenta ah ayaa waxaaba kasii daran ee daayartoodii soo kacaysay lagu barbaariyey iyagoo maqiiqan oo dhigmeel la qabtaba lahayn bay daf ku soo rarayaan. Waxay u yaqaanaan dalkan inay garcadagii gabiili xoreysay u soo halgantay qarankan labadoodaas dhiseen ayay u yaqaanaa. Waa wax la yaab. Ma arkaysid hal qof oo garcadagii gabiili kasoo jeeda oo odhan kara warbeelaha Soomaaliland dulmigan ay ka cabanayaan ha laga daayay xaq darada oo si siman dalkaa loo qaybsado. Wallaahi baanad arkahay, ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa 100 tabeelo oo baraha bulshada ilaaliya oo xaq darada difaacaya iyo dulmiga. Lama arag nin la madaxweynanahay oo mar walba qoyskooda difaacayo ororayaayii la hadla. Dayuu sheegay in madaxweynaha hataa leedihiin aan lala hadlin de gabiile geysta. Maanigoole cadaalad aan helo ayaa markaa madaxweynihii qoyska dhigaya, mise reerkii uu kasoo jeedaa qoyska dhigaya. Habeen walba waa aragteen baraha bulshada qoyskoodu waxay leeyihiin lasoo hadal qaadi cadaalad dar kastuu samaynayo iyo dulmi kastuu samaynayo. Waa mar subxaanallah. Haddii ay leeyihiin diyaan cidilo la hadlin wuxuu doonan ha sameeyo. Daadar qarankan ummad baa wada leh, de meel gaaraho leedihiin geysta uu ku batariyo wuxuu doona sameeyo cidilo hadal. Waxaan filayaa cidii qof kasta cidimadiidana wasacad muusaha noo taliyo. Beel kasta oo Soomaalilana ciddiidaysayna hoggaanka dalka qabata ma jirto. Waxaa laakiin la diidan yahay lama diidana beel shaqsina lama diidan. Waxaa la diidan yahay waa dulmigii cadaalad darrada. Waa intaa inta la diidan yahay. Bal wakaa Muuse Biixi jooga isagaa maanta taladii dalka haya. Beelaha Soomaalilan bal xaqooda haasimo, bal si siman ha ugu qaybiyo, bal markaa cid diidan in la arko lama arki karo. Cid kastaaba waxay diidan tahay dulmiga iyo xaq darrada. Qaar baa waxay u haystaan in reernimo la diidan yahay. Waa reernimo lama diidan. Haddii la diidan yahay ninan in muu xukumeen cidna kama xoog weyna, xabad baa bawdaa la iskaga saari lahaa. Laakiin waxaa la diidan yahay dulmiga uu ku dhaqmayo iyo cadaalad darrada. Tala diidan yahay waa taas. Waana ta horseedka u ah kala fogeynta beelaha Soomaaliland iyo burburka Soomaaliland. Cadaalad darradaas hoggaankii dalka ku dhaqmayo reerkoodina ku garab taagan yahay waa ta keenaysa dulmigii cadaalad darrada.
سفيعان ان وحلا يحي سومالي لان نكالة عدالة هلا هلو أو شرعي هلا هلو إيا نكالة شرعي تران كنا قيا أو عدالة تران كنا قيا أو قرابة كيل بان كنا قيا كيبا ما تدميني سومالي لان ووحي سويدين تيدالي waxa duminaya cid loogu taagleeyahay dalka cadaaladku xukun oo cadaaladku maamul oo beelaha shii Soomaaliland ha ku sinaadaan waa cid duminaysa en laakiin shaq dhamaan maskabadii dalka ilaa shaqaal hoosaad ilaa ka u sareeya beeshayada u badinaya umadna waxan leeyahay waan idin taliya taas wax soconaya maaha waana loo soo samray intay soconaysay maantana dhammaad bay ku dhowdayay gebogebo waxaan leenahay cidda talada dalka haysa waxaad ogaataa dulmiga iyo cadaaladdaas samaysay dhib kasta oo dalka ka dhacda inay taasi koob ku tahay oo ay taasi keentay ogow cidda tiraahda dalka Soomaaliland ha loo sinaado haddii la caburinayo xadhig la xidhayo xadhigu dawo ma keeno waxa alaale wax dawo xadhigu ma keeno waxaan dhib ahayn iyo waxaan ficil ahayn midna mooyo wax kale ma keeno maxamed siyaad barre oo dowladdiisu ahayd xukun military ayaa shacabiga iyo ummadan caburin kari waayey ninka maanta isla cid caburi ama xadhig ha lagaaga baqdo oo waxaa doonta samee waxaa dib uga fikirtaa maxamed siyaad barre cid caburin lahaa oo laga baqan lahaa haddii la yeelayo taas xilligii madaxweynihii hore ninkii riyaalo la oran jiray dalka Soomaaliland ka tegay bulshada Soomaaliland waxay ahayd bulsho aada isku jecel ayaa beelaha Soomaaliland xumaan iyo dhibaato may dhuxulin laakiin wuxuu gurigeedii rugmaday labadii nin ee kulmiyay iskaga dambeeyey kamaanta jooga iyo kii ka horreeyay haddii boob tahay iyo haddii ay waxa sharci darro tahay iyo haddii ay dulmi tahay iyo haddii ay kala fogaashaha beelaha Soomaaliland tahayba labadaa nin baa abuuray cidna looma raaciyo oo aan labadaa nin ahayn wax kasta oo Soomaaliland aan hore loo samaynin ayaynu barannay intii kulmiya talada qabtay mid hore iyo mid dambaba ayaanu baran maanta magaalada Hargeysa hadaad eegto dhalinyaradii waxay kubadda wallaahi waxay kubadda ku ciyaaraan markaad dhex marayso laamiga maa suuqa waalidu ka joogsanaysa ama istareedada ku dhex ciyaaraya dhulkii ay ku ciyaari jireen ee bannaanaa ee danta guudaha birta laga aslay guryo dhaadheer baa lagu bedeshay iyo gawaadhi hartoobaa ayaa lagu bedeshay dalka Soomaaliland waxa ka socota siyaasad ah manfaceeda iyo maskabkeedaba inay cid gaar qaadato dadka kalena ay ka ahaadaan dibad joog halkaasuu kasoo daawanaya
kayla sidaa ka daayana xabsi lagu xiro. Taasi waa mid intaasii socon karta. Anu waxaan filayaa intii ay sidoo socon karaysay way soo socota. Maanta taasi waa gebagabo, waa aakhir bay taagan tahay. Waxyaabaha dhibta iyo burburka iyo wax kasta ka dhacayaan waxa weeyaan war dalka waynu wada leenahay ama aynu u sinaano taa ama aynu u kala kaxee inta la isku haya waa intaas u keliya. Intii baa dad ka degila warbaldalkan ummad baa kula leh oo beelaha kula leh cadaalad iyo sinaan oo saamigeeda si xaq ha loo qaybsado oo beel kastaaba saamigeeda ha hesho iyo waxay xaq u leedahay. Bal cidda intaa loogu taag leeyahay anigu waxaan arkaa inay tahay cidda Soomaaliland maanta nabadeeda kusoo duushay burburinaysa. Qof maanta beelaha kale ee qaylinaya ee hadlaya wax dulmiya ma doonayaan. Beel waliba waxay doonaysaa adigii madaxweynaha waxaad beeshaada siisay ayay beel wale Soomaaliland ba rabtaa. Beeshaada dalka igama leh, igama xiniyo weynaa, igamay soo halgan badnayn, igama raganiyo badnaa. Adoo madaxweyne ah waxaa beeshaada siisay ayaan aan ugula rabaa. Bal beelaha Soomaaliland waxaad ku qancinayso ayaa lagaga fidhaa. Maxaa dhig baad ku qancin oo intaa ku yidhaahbo waad xidhi wax soconaya maaha. Beela isku tagay baynu ahay qaranka wada dhistay. Waxaan leeyahay waxaad beeshaada muuse biixo dalkan ka siisay Soomaaliland ama siiraanyo ka siiyey ama adigu aad ka siisay ayuunbay beelaha Soomaaliland kaa rabaan. Qanci maxaad ku qancin kartaa? Xoog ma shaqaynayo, caburnimo ma shaqaynayso. Wixii ummaddu wada lahayd haddaad beeshaada u kiishay ood u qaraabo kiishay ood dhinac ka rartay beelaha kale Soomaaliland kaa qaadan maayaan artaa way kugu diideen ilaa intii xaqooda helayaan. Inta weliba sidaa lagu baryayo waa inta taladu dhowdahay. Waxay ma doontaa iyadoo taladaas meel laga soo qabto ay gaadho meel laga soo qaban kari waayo ay gaadho taladaas. Waxaan leeyahay qof maanta xaq darro leh muuse xaq darraanu kaa doonaynaa wax xaq darra ahoo baadaheennas ma jiro. Qof kastaaba wuxuu doonayaa wuu arkayaa eexda iyo qaraabo kiilka uu ka wado ayuu qof kastaaba arkayaa. Marka la yidhaahdo beelna 4 digreeta ha qaadato beelna 5 digreeta ha qaadato wax caqliga gelaya maaha. Dalkan waa la wada leeyahay dulmi iyo cadaal darii xaaraana socon mayso. Ama Jeegaan noqo ama Balaayo noqo waxaa doonta noqo beelaha Soomaaliland xaqoodii ayay bay rabaan ay u fadhiyaan.
kulmiyo nabadda bulshada Soomaaliland ku wada dhaqanayd ayaad ku soo duushay. Waxaan adigu soo duushay markaad dulmi iyo eexiyo cadaalad darro ku dhaqateen ayaa ku soo duusheen beelahii Soomaaliland nabadoodii iyo qarannimadiiba waxaa ku soo duulay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, labada beelood la baxay jeegaanta abidna waxay geli doonaan taariikh xumadii soo marta Soomaaliland, dulmigii soo mara, boobkii soo mara, dhacii soo mara. Waxa noqon doonaa mid taariikhda u gasha labada beelooda jeegaanta la baxay. Dulmigaasina mid sii soconaya maaha. Waa mid beelaha Soomaaliland si cad uga jawaabi doonaan oo cid walba ay damqi doonto cadaalad darrada iyo dulmiga. Aqalkiisu quraaradii aqal dhagaxa ha tuurtuuri. Waa aakhir seben maanta musabixiya beeshiisa in maanta nabad laga baryo ama cadaalad laga baryo. Wallaahi waa aakhir seben, waa aakhir seben. Dad badan oo baraha bulshada tabeelayaalka ah oo xaq darrada jeegaanta difaaca iyo dulmiga waxaan u sheegayaa waxaa iman doonta mar aa ka qoomamoyn doontaan oo siyaasigaas aad difaacaysaan xaq darrada ku difaacaysaan jawaabteeda uu heli doono, dhibteeduna idin soo gaari doonto ayaa iman doonta. Oo farta dhexda ka qaniidi doontaan. Waxaan leeyahay haddaba cidda talada waddanka haysay beeshaada u tud cadaalad darro iyo dulmi soo cunayaa ma jiro. Wixii beelaha Soomaaliland beeshaadu haysan mayso. Intaanay meel qaraar gaarin u tur baan ku leeyahay beeshaada. Cid kaaga futaxumi ma jirto, cid kaaga ohin badani ma jirto, cid kaaga jilicsani ma jirto. U tur baan ku leeyahay maanta beeshaada. Inta beelaha Soomaaliland ee dulmiga badan ku dhacay ee cadaalad darrada badan ku dhacday inta aanay weerixin beeshaada iyo adiguba waxaan la isbadbaadiyay ina bixiyo. Sacabeen ayaa lagu tumin. Wallaahi inaan habar jecle ku difaacahay oo sacad masugu difaacahay xaqiiq baan kuu sheegaya. Ruuni runteed bay tegaysaa. War ma samaroon baad xaqeeda qaadanaysaa? Maara baad xaqiisa qaadanaysaa? Maayuu baad qaadanaysaa? Ma garxajis baad qaadanaysaa? Ma dhulbahantaad qaadanaysaa? Ma uusangeli baad qaadanaysaa? Bal beelaha aad leedahay xaqoodan qaadaya bildi maskaxdaad ugu shaqaysii jeegaanay. Da waa wax lala yaab, waa akhir seben. Waxaan leeyahay haddaba war inta aanay nabadgelyadaasi fakan, war inta aanay meel xun arrintaasi gaadhin, weli chaanis yar oo wax yaraad haysataa intaa maad ku sugi xaqa beelaha Soomaaliland oo xuquuqdooda beel walba maltsin. Haddii taasi maskaxdaada mari weydo oo dhegahaaga geli weydo
wax kale oo dhagahaaga gala oo indhahaagu qabtaan baa iman doona, ayaa iman doona. Diide dulmiga joojiya, sharci darrada joojiya, cadaalad darrada joojiya, war intaasay reer Soomaaliland ku baryaan, intaasaa diidantiin. Intaa diide waxaan leeyahay wixii haddaba ka yimaada ama halkaas ka dhasha, cidna waxba wax ka siinna, cidna waxba wax ka siinna. Anigu sida cadceeddaas ay igu caddahay waxa ka dhalan doona, iyo qari miran inay ka dhici doonto sida cadceeddaas iga muuqata. Dulmi biiray iyo cadaalad darro biirtay waa la yaqaanaa waxa ka dhasha. Iqari idinkoo leh wunyaan arkin, waa waxyaabaha ahaada ka barteen wax weyn, xamar iyo waxan adeer xamar. Xilka u sareeyana Sacad Muuse kule, lacagtii qarankana waxaa lagu maalgeliyey guddoomiyaha guurtida ee Muqdisho, tanna waa loo soo wada halgamay. Cid dambe oo xamar iyo waxaas, taasina 94 baa la daawad, waxa waa laga guuray. Cidda xamar u dhowna way caddahay maanta, waxaana lagu kartay. Waxa wax ku difaacayaana ma jirto. Maalinta aad lahayd kan xasbi xamar dooni aad u haysataa, ead umada beenta u sheegaysa inuu maryaaloolka noqonay, war maanta ha ku lugweyn. Cid maanta ku difaacaysaa ma jirto. Maalintaad odhan jirtay ilaahay iyo arabaanu leenahay maaha, wallaahi aan ahayn, bal isuubso maanta. Wallaahi wabillaahi inaan jilib Isxaaq hataa iska dacad kale, war jilib intaad dad ku leedahay xamar baa tegsan, war Cabdalla Isxaaqna idinku iman maayo maanta, hadday xumaan noqoto, hadday maanta noqoto gacan. Cabdalla Isxaaq baa wallaahi gebi la ku gaarsiinaya saacad gudaheed. Maanta cid dulmiga iyo cadaalad darrada kugu difaacaysa ma jirto. 100 jeer haddaad tiraa cid baa xamar doonaysana, maanta dhagaha Soomaaliland marsin kari maysid. Xiniinyaha iyo raganimada aada isku difaacaysaan way iman doontaaye in yaray samra. Waxaan hubaa in rag badani haweenka ka horqaxi doonaan haday runtii tagto. وحره وتدك ما هم أنت وحس برانا يا وح ما أنت الشيء ومط ماها ووح ومطني تيستقاني ويا هدي وانا قل وياه توح إيمان يسا إن شنو شنو تيا تكتو ونقول بقى ودي سلا صباحه مركا أنك وياه ور عدالة ما كهربا وشرع ما كهربا وحق يجينا هلا كهربا مركا ديجي دجا عليك تو id waliba qodqooditaan iyo caburin iyo xadhig isku mar walba ku kacdo waxay imanayaan in waliba inuu awoodiisa kaashado. Markay taasi timaadana waan aqaanaa cidda ugu cabashada dhow ee qariyada ku dambeynayso. Waxaa la yahay musabbixi, wallaahi baan ku dhaartay
والله ما كنا أرتي سعد مصو إنه واحد الدفاع ياشين حتى على بترضى كل مية اللي أرتيو هنا بيحل أرتيو واحد يدي سو تشيتو ومد أفرت نحن كقرين إنسان إلا لو مطبع بنته ومطبع وفتحه لأنه يستفاع كرتا اسمه الدفاع كريس اسمه الدفاع كريس عبد الله السحاق ولا قوي من ماي هل تعرف بس كده على نص منا لو قوي من ماي نبى بعض خيسله oo ragu hor fariisan kara oo ragu bareeraya oo iska difaaci kara iska ma difaaci karo musabbihi tulmiga iyo cadaalad darada uu ku dhaqmayo iyo qaraabakiilka uu beeshooda u qaraabakiilayo waa wadkooda وأود كودة. شركة مريالون كنا 94 كيف بدأ معطي. ما أنت وحصون وقنا ينا معها. علت بوك ودفاع سهل ما أنت مشرتو. إن. بركاوة حويان. بالوح ما بدك هذا في عيد درع يصيق على. ويحيي كدافع إلا أن تلمي عدا على الدرجة وشين ويدي أي مبارك أخرى يعني ما أنت واحد فرهين ومطع ما نسيش لقوة وضع تري بهلبة حمر دونيسة 94 كيبي تاسي دعلي ما أنت واحدة عيامها ولي تطبع واحد حما أنت يا واحد بري قد كشدي بي ولي قارسي وضع حمر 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 ورحمر حكومة مصاوضة هذا لذا لفرطي يا حكومة دي سيران يو عيدو قد ودا ما أنت مجرتو عيد ما أنت لو مكر التقيي هالكرنا ما أنت لو مكر التقيي نوالي بقى بيو حول ريب على عركيا حين يجون يوري برل يرجع نمد ولا يهاي وقارن كسومال لام بيلاها كلا كعش يجرا يو أيا ما أنت الله سأرك تونا واحد القاضي لي رأي يستمر كلا ما ضيبوا الصورة ما ذي تاو كذا إن والله يا هاي لما أنتين آد باردين سلامية ميرك ستوكر جوك تنبع وحن كلو آدو هم بليين يا شركة كفر ميق عن لباح اي بيرشي قرحجيس سنوان هم بليين يا أنا كفر أحسن أيان وليو هم بليين يا وليو أنا كفر أحسن هاي شركة مطانيها كتن بين دونانا وحنا يا هاي لما أنتين قول أيان رجين يا أنت هلك شركة تقطعي بيرش على السبع وحنا يا هاي إلى هاي هكذا جا شركة كي مرو لغو فرحه لا إلى هاي هكذا خير مقول الخمر يا أنا أنا أعرف أنا خمر جو ما عبنو بدو بانو أنا جو بدو بانو بدو دو خمر جو ما عبتو شراب كانوا سكيل على النابين تبى ضلوا رجعنا كركيل عبي تريمي مركا هذا نكع غير سعد موسى أنا جو خمر جو ما عبنو قولي أنا أفرن الحين سد شون يكول بور قال هذا حق يجي سود يجي لهيد حتى أنا خمر جو عبنو
sida gaalada juun iyo koodburu degto ayaa halkaygu soo degi hadaanu khamriga anagu cabno laakiin waxa ilaahay baan ka magan galnay aad iyo aad baan isla maamayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.